ايه سؤال كو ويدين جيرين marka ki dibax markii goota cad laga soo baxay oo goota cad laga soo saaray uu qarray fariire bidix uu ka baxay mar dambe iyagoo wareysanay maarag laakiin maxay u leeyahay TV ki Universal TV ee maxaa dhaca Shabeelle TV oo marka dhex qaar kood is dhex gelin jiray Universal TV saddexda TV aanu wasaaradda hadda wasaaradda warfaafinta ee maamulkiisa si waa la wadaag dhowr jeer saddex jeer baan arintaas kala hadlay Universal TV iyo maxaa la dhahaa TV kale iyo ha honka baalka xamar Shabeelle labada TV for life inuu deegaankiina ka shaqeeyo inina iman hadii herdeeso lagu cuno qabteen jirayo mid shaashiya lahaaba lagu yiriyo dhowr jeer binti xitaa asumadu direena herdeesa inta laga xiray herdeesa la keenay kale lagu yiri xabsiga dhigan inta digdu soo jireen xabsiga dhigan ibuubuceeyeen oo idii jiray mar uu ka hadli jiray baalkii marka Universal TV waa adigu koowaad ee reer SSC weeye wallahi adigu koowaad weeye Universal TV aktiini deegaankiina ka shaqeysa maamulkiina dhowr qof aan kula wadaagnay in ogolaansho la siiyo deegaankiina warbixin ka dhoobin marba waxaan maqlay kuwa ay ku leeyihiin nin u jooga la saamad u jooga markii arkay nin kale gaaso Universal aniga ma daawan muddo sanad ah muxuu isna maamulkeeda bisha bedelay maxaa ka socda isaga maya dagaalku intuu socday war wixii duqeynay dhacay wixii baalki dhacay mid la kamid hadli jirin markaasa hal gabar haddii Hargeysa ka hadashaa la soo dhigi jiray markii banaan baxayaan iyo markii maxaa la dhaabal ay soo dhigi jireen inaga dhanba inaga ma hadli jirin ba iyaga lama yaabin oo TV-ga qarankii dhanaabaaba ka mid aba ilaa haddana ma waa soo dhexdhexaad maba ahaba TV-gaas ninbaaba ku shaqeysta maxaa la dhahaa ninba u joogay Laasaanood oo aan aqaano si fiican u aqaano Universal TV waa la hadla maalmihii dagaaladu socday waxaan ku dhahay sabab warbixinaha Hargeysa saqda dhexaadii warqad la soo saaray waa la soo boodaa way soo daayaan sababba u soo deen weeday burburkii baalkara mar horeba la iga wareejiyay buu dhahay mar hore markii banaan buuxu bilaabmayba waa la iga wareejiyay buu dhahay ogolaashi waaba la iga laabtay marka maalin dhexdaas oo wafti imaalaysay xilibaanada muqdisho ka imaaliyeen ilaa saxanood imaaliyeen ilaa afartan konta ka gaarayay ayay nin rabeen inay usoo dhex geliyaan oo garow ka yimi kii cadaadisaan saarna ma soo geli karaanne kadibna sagaaba yiri waan baaqda marka TV-gaas qof kastoo reer SSC kii hadda u hantalkaagaya inay TV-yadaas wakiilo uga noqdaan ilaa saxanood amba buuhoodle amba maxaa la dhahaa deegaamada SSC hataba niyadaada gelin TV-gaas seen muuse bixi buu inoo la mid yahay TV ga Universal iyo Shabeelle hadda baryahan u dambeysay wuxuu markii dagaaladu socday gooj cad laga saaray nimankii markaas isbedelayno waxay dhahaan program ay soo daayaan ah maanta iyo dareenka bulshada dhowr jeer bi gooj cad ku soo qaateen iyo Soomaaliland marka waxa weeye TV gaas Universal wallahi deegaankeena iyo meel aan ka salaamayno imaad Universal oo tii waxay sameeyaan hadda BBC ku dhacday arintan waxay sameeyaan een ma deegaanadooda ka tanaasuli oo xafiiskaaga albaabada u laadna mise waxa la hoggaansamaysa wax allaale waxaan anagu jecelnahay inaad sii dayso wax allaale wixii anaga naga dhan ahna inaad maartay een maartay daqada ka turto marka Universal ma markii afraad shanaad ba ay xiraan taariikhda marbu ilaa 2 sano ka xidhnaa dib u soo daayeen shuruudaha laga galay wax xusuustaa wax ka dhan ah hadda erayaal ku qabsan jiray erayada BBC wadiga oga iyagaa saaso kale dhowr jeer way xidheen markii dambeyada wadee iyo hadda iska qaaday marka telefishinada shuruud lahaas iska saameynsaasna ma laha laakiin in radio wala TV waxay dhahaan waa loo yeedhaa meelaha CID meel adag baa looga yeedhaa waxaa leeyahay waxaan ku shaqeeyay waxaana kuma shaqeyn kartid marka waan xustaa ayaamahaas waan garanayaa yarkii Universal saacad joogay aniga qudhid waan weydiiyey intii aan laga joojin waxay sameyn jireen warka markuu diro waa de warkii xagga loo xafiiska uun baa loo dirayaa magta tifaktir buu marayaa halkii la sii dayn lahaa
si ka saalo tifaftiro already wa wa wala joojin jiray gabiisa marka markuu arkay in waxan markaas la joojinayo isaga ba ehna gudbisay wada hadleen waxa la yiri waa waa kan shaqadaas war waxa sawirnii aniga Twitter ka hita nin sheegay jiray inuu yahay Harun Maruf ma la dhaha I don't know oo fiyo idoo shaqayn jiray ninkaasna ishan ku hayay hadii gaalkaayo amba garowe dhul seer ka dhacdo uu soo qori jiray wuxuu dhihi jiray meeshaas waxa ka dhacay iyadoo laasaano la duqeylayo burburku ka dhacayo adduunkii oo dhan isla qayliyay xitaa jooka muusuu dhihin soomaalilaha hadii Faysal waraaba amba cunug yar uu hadlo uu soo Twitter garan jiray uu soo baalkayn jiray marka dad badan baa wixii niyadooda marna gelin war dadkana ama bari guuleystaan oo bari meeshaas tan kaa soo gashaa ama maxaa la dhahaa bahalkii ilan waxan business baa ka heshaa dhaqaala ka heshaa mamta meeshaahorta mi xiliya gaasaw anigu yarada ka fikir duwanahayo warbaahinta iyo in la cunaqabateeyo iyo anigu waxaa ka soo horjeeda gruufo badana way iska jireen marka kolleyda warbaahintu iminkana miya waddankii hadda ogtahay dhallinyarada inta badan warbaahintaasi ka shaqaysaayo shaqaahaadi warbaahada helaayo talaatan qof xitaa hadii xafiis ka shaqayso waxa weeye waa wax dhan weeye moogta marka dabcan waqtiguna waa isbedelay marka iminka Universal TV oo kale haddii aan laga jaayfayn jirin ummadano iyagu ay dhadhacaad ka hayo ma sheegay laakiin hadday la safteen madda ay lama socon iyo ma daawado arrimaha laakiin waxa weeye kolley warbaahinta hargeysa xurma aha waligood ma xurma ahayn Universal TV maxaad ka sheegaysaa war astaan waa garan astaan TV wiilkii haystay oo intay soo qabsa meel xabsiga ay ku haysteen muddo sanadka wiil raax reer muqdisho ahoo astaan TV horta yaa xasuusta hal sano oo buuraha waa ugu dhamaatay xabsi ninkaa maxaa lagu haystay waa فهد يا سين مختار واحد اللي جوه يستي إنه بحيو شير إنه بحيو كدم لا شير كي بديدي كدم هو الحرة ماشان توقف قصة أج بيها وحبي يحريهين وحل سود تشنيو ما عمر دعمه ما دهني قصة خرائي سردان قصة ما لي من الشقية مركز منو حاليا دهني فمنكم المادير ليا يا قصة خرائي ها ما دي عاوز هي هاي هركون فرنما إن عاس وبلغة يابا وتصالح وغير لكن إنك حلو قف صدي أجر تي في جنس هذا ملي ها وإن وقف ميش نشوجا ويشا إن شرق ويشا مركز كونفورت toos bay u beegsadaan waxyaalaha kale ka gurre hadaan universal waxa ay markii u horeysay lagu qabsaday waxa ay ahayd yarkan Abubakar leh Abubakar baale asimaha good oo isaga waxa dhawrin meeshan dhawr nin bay u xiran tahay inay wasiidi dhabshin dhinac baa u xiran mid kale waxba u xiran qof kale waxba u xiran tan kalena way dhinac soo taay oo ma aragtay de ana qabatayntaa gataa ku qaba deegaanadeena in saxafada u sii deyno telefishinkii de hadduu isagu maartay wixii aanan gudbinayo xafiiska sahargeysa de soo wadil tirana isaga u taala laakiin aniga waa mid kale SSCTV ga hawada ku soo jira waa mar dhow telefishin bala furi doona wax badan oo yar oo hadda deegaanka saxafada kama jirto waxaa iska beejis ida abban sameeyay somowid inta aad darwish ida abban sameeyay darwish qaran la baa laakiin telefishin weyn baa hadda soo socda marka wax badan waa laga maarmaya muqtar halle waka jirigs waa ku socda ka baxay ha ninka umar ba soo dhaweeyay ninka umar soo dhaw ha waa gaaso way salaamaya adiga akhyaarta kalaba ده هذا هون قرط حاجة ميديا هذا كهل السنة عبارة بين اللي جي السنة يا بس الموضوع ماشي كقرن بلا ب ب بفكر كيس قفك عبري كرا ما موضوع كيس عبري ها نيو هذا الموضوع كيس عضوي هذا الكي جرات كا هرترنتي دجرات كيس في عم بوه الله سؤال ما حكمه ما لارون يلكبوا على عدية marka degraadku waxa uu sheegay in ay
in badan garaadada dhigooda la hadlayeen oo lahayd warwiirashina aan hadaba ahayn warnaga ka haysta ay ku jawaabeen waranagu maamul baydin la dagaalamaya waxba anaga gacanta noogu ma jiraan iyagoo behind the scene ahaayo xagga dambe ee gadaalada dibadeed isku qarinayay marka maanta waa fiican tahay wiilada inaad bannaanka u soo baxdeen oo aad leedihiin anagoo qabiila marka maanta waa wada hadli karnaa haddii aad idinnagu soo xadgudbinna idinku soo xadgudbimayno de sidii 25-kii August maalin ay ka adkayd ma jirin dad 9 bilood la xasuuqayay oo deegaankoodii sida maanta Falastiin loo bamgareynayo loo bamgareynayay ilaa waxaysan haysan uun moogtahay diyaarado haddii haystaanna sidaa unbay u garaaci lahaayeen marka qofku wuxuu haystay mar hadduu kugu garaaco ma waa midli haada marka maalinta uu qofka de Soomaaliga ahay meesha joogay ee xaaladaa dareemi karay runtii aanu dadkii joogay baan ka mid ahaa ee tagay oo maalmaha ay u adkayd runtii 25-kii Augustna waa joogayba marka dadka dhibta ay mareen runtii iyo sida loo xakameeyay emotionska dad calaysan oo ciidanka dhibta ku hayay uu soo jabay oo gacmahooda dhalinyaro la xakameeyay kacsan tacoleyska ay leedahay qofkii meesha joogay baa dareemi karaya waxaana tusaysaa dadka deegaankaasi inay deesay isaga maalintaas sida ay u xakameeyeen si ay ugu adag yihiin ciidankooda iyagoo ka duulaya wixii iyagu ay ka dagaalamayeen ee xadgudubka ah inaysan dad xoolo dhaqato ah ama dad deegaanadood inaysan u geysan oo dhib loo geysan runtiina waa arrin fiican oo runtii hirgashay waana bogaadinayay markay kasoo waaday ilaaqka sidii xuduuddu u xidhnaydna haddana hawsha waxa soo cusboonaysiiyey ee kacdoonkan keenay dee dhankan uunbay ka timiyo iyaga dad reer baadiya laayay wuuna dareemi karaa qofka dee Soomaaliga ah meel dagaal warsoona oo ciidama joogaan marka dadkii deegaanka wax la yeelo refugee waa wax human nature uu iska imaanaya tabiiyo wax iska celintu marka haddaan usoo noqdo hadalka garaadka runtii waxa weeye haddii sheegashadan Soomaalida waxa ku maamaala midil korkii lama dhayo haddii aan reer Sheikh Isxaaq caqligu usoo noqon oo aysan iyagu si dhaba intay miis wada fadhiistaan u wada hadlin waxaa dhici doona in dagaal fiiq dheer meeshan uu ka socdo oo geeska dhan saameeya waayo Soomaalidu ahay dee waxna waa la kala leeyahay waxna waa la wada leeyahay dadku deegaanada Ilaahay ku abuuray sheegashadan waxaan tagaynaa yoocada iyo xuduud Ingiriis beenaad baanu u soconaa haddii aysan joojin oo sanaysan arrinta ka wantoobin oo deegaankooda si nabadgelyo ugu ekaan hadda dadka deegaankeena dhul ahaan deegaan ay degi jireen bay sheegayaan oo burco dusheeda la isla tegaya marka labada fikradood si loo kala badbaadiyay waxay u baahan tahay in caqligu shaqeeyo qoladan isa sii khaatumo iyadu hadda nidaam ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan runtii waxay ka midaysan yihiin inaan la xadgudbin deegaankoodii ay joogaan isdifaacaan de qof meel loo dhaafo waxaan u malaynayaa ma jirto haddii xeerka international loo eegiyo iyo haddii curfiga soomaaliyeed ee dhaqanka loo eegiyo soomaalidu inta badan waxay ahayd dad aan sharci dawladeedna ku kala bixin mid maxkamadeedna ku kala bixin laakiin waxa xeer beegtiga la yiraahdo iyo geed hoosti bay u badnayd moogtahay taladoodu marka nin kula warwaraan gurigayga iida oo maxastayda iyo caruurtayda iyo naagahayga iida taadan ku nabadgelinaya anigu umalayn maayo de meel loo dhaafaa ma jirto kaadalku wuxuu ku urursan yahay aniga aragtidayda haddii caqli meesha dee kolley ma odhan karo caqli ma jiro waayo dee reer Sheikh Isxaaq waa qowmiyad culimo leh codkar leh siyaasi leh dhaqan leh bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan leh haddii arrinta la isu sheegin oo caqligu shaqeyna de wax ka xun baa la isu sheegi doonaa talada aadan gareer baa ku dhacasay lahayd maalintii aan
تمرت هينا ترمهين مانتو أنا تمر هينا تلمهين وعند مدينة يسمولي عشر كبرا وحي كدعي كوتش عدة يانا العدو الدولدين كريم كوحان كقب حياك قتل يا فنتي أنا وين بلادين يا وانا سود وين يا كما ملاهان يا كدقنهان إن سيدة اللي سوحا كما ينا يو وحنا بلادين يا إن هلكا سيدة هلكا إنو ديغان كاي اللي تشوه بدتك إليه هنا لحد قد بين هدي دل قوسو حد قد بينا وحبا سكي علينا ساه وانا إذن سلام يا وما حسنتي ونين صاحب كي يهوس فليانو جيدا أحمد قاشان لدو أحمد قاشانو سوقف سؤال باربعين كويدية مختار رحمة كدرسة عم بقوري ما كوزو ها سمسة سو ها ورادة وحايا وحي وحي كله دنتي كله ينبع فهم وافير وحي صار دقيا يعني يكسع العدين يا مقالنا ولي ومقالنا بلوين يا بلوين يوحل دهما قال حق يتوبي كتالة بها وحن لقو قبطي مركا قرية يرير يوحب يوحب الصور دقيا يعني مالو يبقى سكي من مبربرو بس لا وبدو على واحد وقدر تاسوبي وحي كله صور دقيا هاته بتقعنا بابو الرف ربضانا ينا الدبولانا ينا والرساسي يمحي دهن تلو والرساسي يبقى كل شيء يعني يدن هبل هو البحر يسود ديبتي وحا ماشي تولي ما انت لو انت بيسود ديبتي السوق الريان يو قرال لك لان ايغن واعرف هاي دولة دي الصومالي وحا لقلو يا اماركتي امارات كبا يا كش كده حديكتي اي رانا مرن بان بان با يدن حس واعرف الدونا اينو حسرون نقطيني دولة دي عايتان حسيد حسيد بسارا حسيد حسيد بسارا ها تاسوا من نيو هالك تقراتك وحا كده هيا ولا هورت نيجي الروفان مرتو نوان كان والد وضا نوك مر تقاركو دي waaba moqto wax lagu qaslo moqto dul laakiin waa dul meel loo wato aan filay walaan ugu taxanno muujin habaar noqon jirtay in kale waa umad waalan oo meel loo wato garaadku wax runo ka sheegay ana hadda kor waxaan dhig jiray markay doodaha iyo warnimankan intay leeyihiin Soomaaliland baa tihiin wayna caynayaan intay positionka taageen reer walba tiin magaalada inta iskale ilaa ay qiraan macnaheedu maanta hadda xarka mid Soomaaliland lagu leeyahay anigu waa rabay ku xitaa wardaha noocaasa معنا هو كمرك جرات وعديني وعديك المتأخر الله سوله أنت قروها يشجعنا الثاني يعلى صح رينا أنا قن عمل وحنا حقي يلا نينا دهنو تنبلي يا شباب هرجسك السوق قبل سنة نا بل كان ديجان كان مرتين دنبلي خلق علي قرينا نسوق علينا وحنا أورنا نا ودين كيدين مصعنة كوي ديجان كان دنبلي خلق على ستة بلودات كي لسعنا كوح السوق يبان هرجسك السوق قبل سنة نا معنا هو بوسيشن كيتاجين نبغى قلما لما نقول على خصوص وركتشو وركتشو للي طلبات aan dagaal mideenayaan of hadda dad badan raysan oo arkaa dagaal mid dagaalamayaan oo daamale waxa sheegay in xajiin oo arkay hadda beesha turjaclo ku iyadana la soo saaro gurmada iyadana waa arkay dadka khayr arujeenayna insha Allah laakiin run baa rutlo marste position ka ay taageen position la midow in loo istaaga dadka af Soomaali xumadni waalidan kaalmo dhamaanayaan wuxuu kala cadeeyay khayr la siiyo ilaaha barakeeyo aan graadku wuxuu cadeeyay وحدها هاين هدا نسفهم كرا وانا روتي هدا نسفهم كرا بوير داول مركي بحفظيه نتشوغي ان بيكبح يوكا يامين يبهو شو تاقدي لكن ما انت نساف قران كرنا الوقت اللي فهمي انا ما انت تقوى هذا الشينو دي قبيالي دو دي بيبنانك اللي هي مادين ويدا هو الوقت اللي فهمي مركا انت سكرات كنا ما عرفتي و بوسيشن كذي بود دي خيرنا الله سكرات كو معناها دي دي وح فهمي دي وح فهمي ايو معها ما يبين يسيدنو عاي تمانو والدنو هلا ان لو الله هلا ما يبين الوقت افهمي لهاين لكن هنا قم فهميان كل حتى دقها وثاء دقها قلب يقول لابتو مطلوله هل كسك يا بحي وما سنت وما سنت عبير في عم بالك تقور أحمد قاشان وصاحي وقو السلام يا وحن ربي نيهو مقالة دي مقتشو بيبح فتحات صورة دقار وصير قريل ساركينا بط عمل إن بط أوكالي محالدها كم نوقتي waxaan kala sawir kala waxaan arkay gaari booliis iyo gaari military oo aasmay oo biyo dhex galay oo rag dhex taagtaagay yihiin ayaan arkay waxa kala arkay hadana dhalinyaro saaxiibanahay oo igu jira snapshot kan waxaan ka arkay oo baawur wata marka waxaan fahmi way muqdisho ma qayb baa biyo mirana qaybna waa okay demel in muqdisho do biyo wala gaareen ba mise laamiyo casri ah cusub ba jiro biyo xaalada meesha biyo ka baxaan loo sameeyay oo xaafadaha qaar oo madaxdiiba socotaan arkaya hotel tagtagisa oo shirar qabalasa marka
مرة واحد سبعين يوم واحد ما قلدي قريه دولة بعارت كوكا هذا بيربع كسر حصنه بل أحمد وسود وعمل لي مقدشة شوكتا بالحالة دي مقدشة بيهن إلى حد بيهن ولما دوبيهن أو محالة ده دولة وحمة كقبطة مساء واحد واحد فيه كبا جالس وياك سلام نورال كي سيدو كار مختار على سك صاحب إذا ما يشوف كتره أستاذ كي صاحب كي عبد الناصر هي أخيارت كلودن نيو ما دقي سنة يمشي أنا قاي بوسات جوجي أنت سؤال هذا كي جاب نورتا وقت أنا جم ركا في الوقوي كان إيوه رأيتنا وقوي دقي نورتا دقي سنة بحبنا كبرتها قري على يا بعد أتراجرو أها فريرتو كبحي بركا قف فريرتك بحي على يا بناي مرود بيسنة كبرة مشان هذا سمسمة أخرى الحين هذا ونهي سفيرة ومد له روحنا وعسى بركة منه مشان محاول جوينا بنعيد من دقيستو انت سوا كفتن ان الله فسران الجعلة هلا بضا ببركة بحربه نوح اللي قولي جيدي تنقل بحيطة هاي من مقالة دان نم الدالة لده هاي دق مقالة لغدقي وحبه ما كوفي عيان لكن ما كله فيه سيقول مقالة سيستم كذا سويتش سيستم كذا وحواي وحلي سنة هاي بلبل كي كده من عدو حكا خوات مالهن تاسا كانت ان روبير هدو دو داريه او كرفتو مقالة دو وداد ما كان مكرم معه يعني وداد وفي عنو مناح دي امرت الاستعمال هيد يلينا سويتش سيستم مالهن ان سويتش سيستم الان ويسابت وين مقالة دي بحيد اللو عركا او وداد يصدن كو جرانتين نقطو واربية ديگن من لو دبالك هرو مقالة دبنين كخار حد دادك ديگن ويجير يدركين لي دبنين كالاتوه ان واكد قو دون سيهين وابري دخلت ان حالة دحاية انكستو بياه روبك بكو جوكسو سي اجران ايان ماشا عركا سهد دو ديسو باورتا ملتري بوليسك امرايينو او سوشال ميديا قبصو دن وحواي وداد لاتوه فين 2 اكتوبر waxay isku xirtaa in dad odayaalo xamir kale yaqaan meeshaanka buuxaan dadka hore waxay isku xirtaa ama magaca wadada bifahmay isku xirtaa xiradii ciidamada cirka ya fisiyooni iyo isku iskana barafar wadada isku xirisa way eridaas markuu roobto bulaad walaalahay oo badde biyo geysa laakiin markuu roobto waa lagu dhibaatooda sidoo kale wadada ruburka gashayda waa lagu dhibaatooda markuu roobto een wadooyinka waxaa jirto maxan qandaraasida ma lagu bixiyaa in aad erximo maxan maxal lahay military evaluation oo wadooyinka ma kala dhiso adaba kicaya aan jirin hoga gaabisa muuqdo taas aan keenayso wadooyinka qaar oo magaalada ku yaalla inay burburen sida ogtahay SNTV oo xasoo daawacin maxal dhahay warbixin ay u hadlayaan waa social media dhan way ku jirtaa hadda inkastoo iyagana ay tirtireen marka ilaa maadi shuwaye magaalada dibku u badan oo heysada waa wadalaan waana jirta arinta ah dad oo waxa arka baabuurta magaalada dhinaceeda kala maro maybe dadku isku taagi isku tabar maahan waxa jiro in wadooyin qaar oo la soo duubi karo maybe inay hadda wadada kilometer 4 ku shiyaa kala wixii ka fiyo dhahay iskuuska ilaa dibku kala maro shuwaye ilaa sayidka biyo daga badan malahan oo meel la duubi karo waa tahay saaxiibada qaar inay soo duuban maxaa lahay markii u dambeysay madaxweynihii qaranka uu waayay meel loo soo maro oo maxaa lahay wadooyinka la soo marsiiyo maadaama iskool pulisiyo iyo eryadeeda iyadana biyo fadhiisa kale leedahay waxaasoo dhan dadka ma jecla in la sheegsheego laakiin waxaasoo dhan waxay ku laabanayaan maamulka gobolka banaadir oo mas-uuliyaddiisa tahay waa arkaya dad badan oo tiimkii hore oo maxaa dhahay arintan siyaasadeen ayaa madaxweynaha cid kale qoortay isla laakiin baashu weyn waxay ku laabanaysaa maamulka gobolka oo waxay u joogaan xawaa inay maxaa la dhahay gaarsiinta adeegyada bulshada oo kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinku u horeeyaan inay iyaga laga rabaa inay ka shaqeeyaan oo markay dhisayaanna si maskax ku jirto anigu injineer mihi laakiin si maskax ku jirto loo dhisi karo waxaa aragtay maxaa la dhahay beedhamo wadana soo duuba waxaa jirto oo social media qabsat oo dhinaca biyaha marayaan laamka nadiif yahay injineeradi bay dhaba dhisay waa joogaan iyo kuwa kale ka aqoon badan marka si guud magaalada waxay u baahan tahay hadda wax u weyn oo ka jira wax waaye saaxiibkay
ودوينك إمارين تبيهاس إذن إن حلو حلا رجينا سيد حلو وحلي إن أمنيك عاسم الدو مال مكور يو سندا كور أحمد من مقشع وكاغواي أحمد من مقشع أميكي بيبرك وكم بحاول ماني أحمد قشع أنا لابد بصدر ما قال أنا ولا وصلت ك وضن كيبا وحوي قاضي حمل كل ما وحوي يعني لكن وحن ما لو تناقل خيانة موت أو وحوي مقارنة سبي أي كارين وبوحية ما كان أنا وحن سوي دي حتى أكتهين صومالية قريها مشقوا على قد حبسة أنا جيل عيلة مشقوا هالسي ما يشيل بس كفر يا مركا مركا ما يعرف يبوح سنتو سو سوري بيجي ما بصمه ماشي أنا داعون كسر صلاة يدوه يروح على الجرم هنا مصيبة إلهم بعد خش كي يبيه يمسقيه يروح إلى عطي هل ما هو تعال نوقت هوا عش ما ده نوقت هبا أنا بشر وصنوة ها سو ها سو خلنا بيه ما كده بيه ما كده عمره ده مقطع حلا لقها بيه كله نتوه جواي مركا لما يوم قال هذا أنت هدو بدن هدو حاس تحواي سويس سيستم الآن يدنا وحارجينا إن محل هاي نقصتو مراحل يعني إذا ليش تجعلين حتى نصير سحلة حواي يدو دولد اللي تهجر سنية هاي محل ده هاي سياسة ده إن وحي قابس للشيء كرو بلوتكس كرنا السياسة مركا ما من قبل كوحا وحارتا السؤال هنا كجوا بان سويتش سيستم إن أنت بدل محل ده عن بليونز دولار ساكو بحيسو لكن لفتر كذا حارتا على هدي للربعين وحلا خفتو لعلها عنشورها لقاها ضدك مقالة عن دقيديو إن حال ده هاي بيحك صهر دول الدهوسة والله وطلق الامرجنسي إن سنتك أنبا لحي بلود بهال وضو سوي سيستم كذا لوسي هكا جيكرو أو المقالة اللي سكسي حر حيري كرو أفر سنة بها قادة تيمركا الدي سيريس لها إن لقا جوابي أبان تهي وحواي وحاركا يدوقي مقالة دو ورئيس ديبو ده هاي واني إن منعيضا لقا قيليو وحيقة مجرس وحنقوم السكر لينيس واسكا دخنق يعاز ملاحظة بعاشة مكي رمتو إماتينة كده بتقيسا لكن دمانتي محاسكو دردار مينا إنا أنه وحتا يرسن هدنا أمو جنو حيقاب السكو نظام يدا كجرو لكن محا إلهي مهديسة مجالة حد إن سوي سيستم إيو بيلقا دي إنو دودا يو أو أمير دردي يمحل هاي دلو كتوسكا ها قرحيدي dibaato dib u gaarada ka jirtay inay 99% hoos u dhacday taasna ilaahay ma taas kula waa wax in lagu shukriyo oo laga mahadceliyo u baahan xamar intaas ka dhaha waxa rabaa inaan israacsaday in ciwaanka meesha ku qoran aanu raacin tan waxa leeyahay runtii waxa bogaasiisay ahmedow tarintan taa hore ka bixin wax qasara ama jiraan ama bunda go'day dad ma ku dhinteen meelaha qaar dad baa ku dhintay gobolada bundooyin muhiim oo gaayna warkayo maxay ahayd luuq iyo meelaha gedo iyo xamar meelaha muhiim ma go'een cidii samee wax ku dhimatay dad nool iyo haddii intaa maqlay umarow xamar wax ku dhintay ma maqlin bundooyin go'an ma jiraan laakiin wadooyin roobab ka qaateen waa jiraan oo wadadii dawladda wadooyinkii dawladdi dhexe ee istaasabaxay sidoo wadada dibka ka baxday bakaar gasho iskiska bakaar gasho iyo wadooyin kale ee nation tv abuqaalka sameeyay aniga twitter-kayga verified maahan oo
ma awoodin aan soo wada geliyo laakiin yaraa ka soo qaatay saaxiibkaygaasa u diri doonaa haduu baro madaalay ahayn oo madaala iyo gobolka banaadir kala jeclayn saaxiibkay u diri doonaa sigaa rajaynaa inuu meeshan keeno waxaa kaloo xusid mudan habeen dhaweeda waxaa ku jira meeshan farta yaroo ka baxaa leedahay habeen dhaweeda waxaa jiray program weyn oo lagu qabtay twitter spaceka oo o b m ofiskiisa qabtay madaxweyne waare allaha barakeeye cimrina allaha siiyo wuxuu si fiican uga hadlay buundooyinka iyo meelaha ay ku kala yaalaan iyo wixii loo baahnaay wax badan oo aada maxaala cilmi ahoo sharxay waxaa jeclahay clibkaas waa hayaa oo maxaa la dhahay isagana gaas amba mukhtaara u diraa qofkii dhageysto wuxuu aada u fahmaa buundooyinka waddankan ku yaalo oo dhan iyo maxaa la dhahay siday u dhisan yihiin iyo dhinacyada layskaga gudbo laakiin su-aasha jawaabteeda xamar waxa uu hadda buundo ah oo go-ay ma jiraan buundo badanna xamar kama dhisno hadda aniga intaa aqaano waxaa ka dhisan laba buundo oo waa beri ku dhisan saddex buundahaa xamar waxaa ka dhisan saddex buundo mid oo number afar eriyadeeda ku taalo iyo midda xaafada la dhaho maxaa laahay xamar jajab iyo waa beri intuu dhexeysa ku dhisan xamar hadda saddexdaas buundooda ku taalo ma lahan buundooyin badan magaalada muqdisho oo roob jari karaanba go-ayo waa mahadsan tahay axmedow wadooyin hadda maalin dhaweed la dhisayaan arkay oo madaxda qaranku ay ka jareen xaliga sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba saan jeclay mise guddoomiyaha baarlamaan guddoomiyaha gobolka madaale iyo ra-iisul wasaaraha hadda wadooyinkaas ka kacmaa leeda ha sheegin tayinaader markaa way ma sawir baa inaloo dhiga meesha maxaa ilaahay yaqaan wadada bakaaro kale hadda oo oogooday waxaa la dhisay waxaa u maleynaa inuu cusbooneysiiyey teermkii madaxweyne farmaajo wadadaas go-day maybe hadday u badato waxay dhisan tahay lix sano toddoba sano wadadii ka hoosaysana waxay jirtaa nusqarni waa jirtaa umlena siyaad bare wuxuu dhisay toddobaatankii ka hor inay ahayna umlena iyo maxaa la dhahay xiliyadaas lixdan iyo sagaal kadib wixii la dhisay nusqarni waa dhigi karnaa kuwaasaa nool iyadina waa burburtay ay si guud muhiimadda waxa waaye in jirta tuhun dadka contraga dhismaha wadooyinka la siiyo in jiri kara inaana loo maareynin si saxa amba maxaa la dhahay equipmentska inta loo baahnay aana la isticmaalin marka laakiin wadooyinkii kale la furo tusaale tii loogu magacdar cali mahdi oo cabdicais ku daalay way fiyoodahay tii maxaa la dhahay ka imaaneysay maxaa la dhahay carwada carwa iidka dhinaciisa carwada ka imaaneysa muddadan wadnaha iyo tan maxaa la dhahay maka almukarama isku xiraysay oo shaqaa waxaa agmaraysay maxaa ku dhahayay isgoyskan la dhaho number afar dhinaciisa kusoo dhaceysay xayaad mool iyo eriydaas kusoo dhaceysay iyadu waa fiyoodaha iyadana wadooyinka la furo dib laga dhisa waayo wadada liberia iyadana waa fiyoodaha wadooyinka dib ka dhisa waayo wadooyin dib laga dhiso qurxoon oo weli shaqeeya waa jiraan laakiin cilada ugu weyn waxa waa switch system ma jiro oo roob yar hadduu cirka keeno gurigaada ku jiray haddaa tabareerta axmed oo kale bajaajtana gurigay ku jiraysaa wax soco kara ma lahan maadaama daadka uu qaadayo inay fanteelato cuduro had ilaa hadda ka dhashay miyaa jira oo amba dad cuduro ka qaaday maadaama meeshaas bulaacado iyo suuliyo badan wasakh miidhan ay meeshu ay biyuhu keeneen sida laga arkayo maxaa la dhahaa iyo dad waxaan arkayay i don't know in wax laisku keenkeenay inay tahay in kale dad ku shubaya wasakh sida xoolaha calooshooda iyo waxaas aan arkayay biyaha taas waa caado jirta waaye baada magaalada markuu roob imaado qof walba qashinka soo qaadaa roobka soo raacina waa caadi dhaqan xun oo jiro oo inta badan la arko ma aqaanin gobolada kale iyo dadka kale ay qabaan laakiin caasimadu waa ka jiraan dad oo tirayar oo dhaqankaas lahoo sameeyo maxaa la dhahay hadda waxaa arkayay guddi wasaaradda caafimaadka diyaarisay oo wixii
محلها كذا شعور راسي له ما عري لها لقى فكرةي محلها بقديش كلين وقارين أرجينا إياه سو كجران اللي نقول ما لها سامي سو أو كميتها هاي محلها بار دير إيو إيو قبلنا جبوين كي شبلوين كو محلها هاي وحاجر المجاربة وحاكم الضد بركة عيال أفتر كوذا هو بسي بحيو باهنين لحوينها ما أنت حتى كهد لأي مكلو روبط دودو بيبنا إمالان دارد إمالان دادكو مرونا أبارن أمرونا ومدان أودعين لكن ورك قلان كيسو هو مهم سنو حواي إن يعني لو باهنيا سويج سيستم إيو أسكوصة دو دوق مغالو وفهمي كرن مغالو دان حيو باهنتا إني مخدشو باهنتا بعيدا ساعة على هوستك حريقا مفهنتي okay su'aasha loo dambeysa ee twitter mar dhaw soo gelisay markay dad badan dhaliyay oo talyaaniga iyo waxaas ay ku qornaayeen marka maxaa magaalada manhankii madaxa adaaba ino fadhiya in saaxiibo safar talyaaniga in ani afeen gool banaan dirmi iyadoo mu ah laakiin waxay counterpart la tahay in xal ah dawladda inta badan waxay interest gareysaa نقولك بنادر مركي مقدشة جوكت حين تستقرها ساقولك بنادر حالي لها هي أدن وملتري وحالي إيطاليانك موضوع وصاص ومحسوس تلاك سفارة ريانيك هداك شو تويتر هاندر الكود وغارك كيسا قولك بنادر دولة جلتية بدانيك كتاقيران وحالي مقاعد ومحسوس تلاكن فان بدانيك وبحيان انت بدا ويب بوقتان قولك بنادر waxaa bilaabay maahan horba u booqan jireen waxay soo nooleeyeen argadas aniga pension ma aqaan wa aqaan dhima magaceeda ma aqaano argadas markaa arki jiray oo hore waxay ku ka soo horjeedaa dad waaweyn oo yaala meesh ku jiraan fahmay bangiga hore ganacsiga silsilad weyn ka soo horjeedaa iyo hotelkii urub eriis ku taala gobolkii dhinaca bari ka soo xigtaa waxay taa ma aqaano waa midas soo dhigay kor saaran een safar talyaaniga soo noolaysay akhlabaysay maxaq kala jeedo ida dhireysay arinjiisay dib qorxisay ujeedii hadaf kasta kaleeyeen maxaa lahay iga yaqaanaan ana maxaa lahay ka jawaabayo laakiin ani hadalkayga meesha ku soo qoray oo waxa qoray sidaan runta talyaaniga oo dib ugu soo noqday Muqdisho taariikhdii sanuulay وجدد القرار كيغاس تبضانا كفل علي وبضا قرب جوك ما يبيس داها يو داد بلوتيكي سهام وقفا إذي سنة واني وريحا يو مدح لحدة تلد جوك تيم كيس يقو ريحا يو وسداها يا أحمد لنا عصو جراء ما كار يو حلقا حوق دامي ميشان كو جرتا كبير ولاشيو جرمال كني جوك تجعو لحاسو يسو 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 waxay waxa umaleynaa wax badan ee af jarmalka ku hadlaysa walaashay af Soomaaliga ka kala firdhisamay oo isku arurus u baahan laakin saaxibkii muxtar inta ku jira hatta su'aal uu soo weydiiyay waya buu sir ninkii Axmed tahay talyaaniga ku qanacsan yahay een aniga waxa iga ahayd xalaha il garaad ku akhriyaa dhawa oo ku hubay een ujeedka hadalkaasna wuxuu ahaa in AFT me in talyaani yimid talyaani noo taariikhii sanoolaynaayo ee maxaal dhahay hool socoto in dadkii arkaan waa ujeedka hadafkeygaas qofkii ciyaar xamar ah ama qofkii af Soomaaliga si fiican yaqaan oo akhriyana waa fahmi kara ujeedada tweetkaas iyo waxa kale jeeda